kusoo dhawaada warka subaxnimo calansid media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar mobaylka furu daawo wararkii ugu dambeeyey. Waa subaxnimo arbaca ah, khudba xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan hala joog. Xog xasaasi ah, madaxweyne farmaajo xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka tirsan sirdoonka Eritrea. Madaxweyne farmaajo ayaa toddobaadkii hore ku qaabilay xafiiska saraakiil ka socota sirdoonka Eritrea oo Muqdisho ku sugan muddo ka badan 2 isbuuc. Saraakiishani ayaana la ogeyn ujeedka rasmiga ah ee socdaalkooda, waxaana ay subax walba u shaqo tagaan garoonka Afisiona oo ku yaala dhabarka dambe ee garoonka diyaaradaha Muqdisho. Saraakiishani ayaa markii hore ku soo degay hotel Durbin, balse markii dambe loo wareejiyey filla Soomaaliya, halkaasoo ay hadda degan yihiin Uganda House, sida calansida media ogaatay. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen calansida media, waxaa ka socda xerada Afisiona dhisma la rumaysan yahay in ay degi doonaan saraakiil ka tirsan militariga Eritrea iyo guri weyn oo filla ahi loona badinayo in uu dego madaxweyne farmaajo inta ay socoto doorashada 2022, maadaama ay jirto cabsi badan in doorashada ay noqoto mid la boobay, taas oo keeni doonta in magaalada Muqdisho ka dhaco dagaal isla markaasina filladaasi ay ku dhuuman doona. Waxay calansida media ogaatay in dhismaha laga wado xerada Afisiona lagu wado in la dejiyo ama ay degi doonaan saraakiisha Eritrea laga keenay, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidamada sugidda amniga doorashooyinka 2022 lagu wado in ay dalka ka dhacdo horaanta bisha Febraayo ee sanadka 2022. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ee filla Soomaaliya ayaa qorshihii ugu dambeeyay halkaasi ka waday, isla markaasina waxaa hubaal ahay in goobaha amniga ama halka codbixinta madaxweynaha ay ka dhacayso inay ilaaliyaan ciidamo aad u tababaran oo militari ahay oo ka socda dalkaasi Eritrea iyo kuwa Soomaaliya lagu soo tababaray, isla markaasina sirdoonkani ayaa iminka magaalada geeska joogo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dhaqaale siinaysa qoysas uu saameeyey ayaxa iyo diiwaangelin la bilaabay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Duran Axmed Faarax oo socdaal ku jooga Puntland ayaa shalay booqday deegaano uu saameynta ka geystay ayax ee gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa sidoo kale tegay goobo ay ka socoto diiwaangelinta qoysaska uu saameeyey ayaxa, kuwaasi oo taageero ka helay dowladda. Waxaan u nimid halkan si aan u ogaano sida ay ku socoto diiwaangelinta qoysaska uu saameeyey ayaxa ee beeraleyda ahay, kuwaasoo qayb ka ah qoysas ay dowladdu taageero dhaqaale oo soo kabasho ahi siin doonto, ayuu yiri wasiir Duran oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Jibagale oo hoos taga degmada Garowe. Duran Axmed Faarax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey inay dowladda ka go'an tahay sidii dhaqso loogu jawaabi lahaa xaaladaha degdega ah ee uu ka mid yahay ayaxa oo saameeyey beeraleyda badan. Qoysaska uu saameeyey ayaxa ee ku nool in ka badan 40 degmo oo dalka oo dhan ahi ayaa lacag caddaan ahi muddo 6 bil ahi ka heli doonaan mashruuca ka jawaabaya saameynta ayaxa ee baxnaana oo qayb ka ah siyaasadda ilaalinta bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mashruucan waxaan u dabagalaynaa si uu guul ugu dhammaan lahaa xilliga loogu talagalay. Cidda ku habboona ay uga faa'iidaysan lahayd waa arrin suuragalaysa taageero ballaaran inay helaan dadkeena Nugul iyo kuwa xaaladda degdega ahay ay soo food saartay, ayuu yiri wasiirka. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin oo kulan xasaasiya la qaatay taliyaha sirdoonka dalkaasi Talyaaniga, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Fahad Yaasiin ayaa kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Talyaaniga General Karafeli oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen iskaashiga dhanka sirdoonka ee labada dal iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac. Qoraal lagu baahiyay barta Twitterka ee hay'adda NISA ayaa lagu sheegay kulanka labada mas'uul, iyada oo gabi ahaanba laga gaabsaday faahfaahin arrintaasi ay ka wada hadleen labada dhinac iyo sababaha xilliga ku soo beegay booqashada Talyaaniga sirdoonka ee dalkaasi Talyaaniga. Taliyaha sirdoonka Talyaaniga General Karafeli oo booqasho rasmi ahay ku yimid Muqdisho ayaa la kulmay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadleen sare u qaadista iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah middaasi oo kor loogu qaadayo iskaashiga ay hay'adaha sirdoonka ee labada dal. Kulanka ayaa imaanaya xilli ay NISA wajahayso eedeymo la xiriira faragelin ku aadan doorashooyinka dalka, lamana oga in kulanka uu qayb ka yahay arrimaha doorashooyinka, maadaama aan laga hayn xog ka baxsan inta ay baahisay hay'adda NISA.
حوك حساسية موشين كدن أحمد حوين قرقر أو كسر عدم مجال المقدسة يوركي وجود دمبي يكيد مركي مد حوين قرقر أو جود ديجا دور شوي كا لقوم مرسين يهاي كتاع جاي مد حوين فرماج إسلام مركز إن معارض كو إذا الأيا كسر جيست قرقر لا شيء جينا إن معارض كأي دبلة كريحة ين موشين كدن أحمد حوين قرقر مد حتوي دقل مدق أيا كهذا الشيء ورك الشيء جاي إن موشين كدن أحمد حوين قرقر لقى أبابه لا يوم مجال المقدسة عاصمة الصومالية عبدولي جامع بر او اه اقاسما ورفاف انت مدح تويدا قلمودوك او ورئيسي سيئي ذا عدا كلمية اي مقالة المقدشة ايا بيني ان موشين كدن اه مدح وين قرقر لقو وضا مقالة المقدشة سلمركاسين اقبي اهام بقود ضفيري اقاسما ورفاف انت مدح تويدا قلمودوك ايا حسي ان مدح وين قرقر ومقالة المقدشة كلمو كل قاتي حلبانو كترسان لبدا اقلي بارلمان كصوماليا ايو مدح ويني هراء صوماليا شيخ شريف شيخ احمد عبدولي جامع ايا اجيدد كلمدا ومدح وين قرقر كل قاتي مقالة المقدشة ودش حلبان هذا لقى صوت دورته جلمود كشيء إن أي تهاي تبشل حرير تجدق الدور شو إنك أجسمها يا بيني إن ورك شيء إن معارض كأي عدد السار إن مدحوين قرقر إيو إن موشين كدن أي مدحوينها لقى أبابلو يا مقالة مقدشو ساعده الله صور دافي وحبرها برشدة لقى باهي إن قرقر لقى وضو موشين حلك لقى طور إيو كدب مركي سياسي إنت معارض كأي أي كهر يمادين حبنها جدية الدور شو إنك إدوان وصو مقعابي لبي طبعا مشرح أوت agan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadacay gudiyada doorashooyinka ee magacaaban kuwaas oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed markii laga reebo Jubaland iyo Puntland oo wali diidan soo magacaabida xubnihii ku matali lahaa gudiyadaasi madaxweyne qorqor ayaa la rumaysan yahay inay kor yimaadeen inta badan xilibanada laga soo doortay galmudug ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha inuu gudiga doorashada ku soo daray xubno ka tirsan hay'adda NISA si kastaba ha ahaatee khilaaf xoogan ayaa halkaasii hareeray dhinaca kala muxuuha ujeedka kulankii dhexmaray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Qorqor madaxweynihii hore dawladda ku meel gaarka ee dalka mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweynaha maamulka galmudug Ahmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya labada masuul ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashada 2022 iyo dooda ka taagan dhismaha gudiga doorashooyinka dalka warraya sheegaya in Sharif uu qorqor u bandhigay tabashadooda ku aadan gudiyadaasi oo ay horey u shaaciyeen hoggaanka xisbiyadu in aan lagu kalsoonaan karin gudigaasi sidoo kale ilo ku dhow kulankaasi ayaa shaaciyay in madaxweynaha galmudug uu ballan qaaday in talooyinka iyo tabashada musharaxiinta u gaarsiin doona madaxda kale waa Farmaajo iyo Fahd Yasiine waxaa sidoo kale labada dhinac ay ku ballameen kulamo kale oo xal loogu raadinayo sidii loogu gudbin lahaa khilaafka ka taagan gudiyada doorashooyinka dalka si kastaba dhowaan ayay ahayd markii in ka badan 10 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha ay qaadaceen gudiyadaasi iyaga oo shaaca ka qaaday in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha la soo xulay oo ay tilmaameen inay isugu jiraan shaqaale ka tirsan madaxdooyada Soomaaliya iyo askar kamid ah hay'adda nabad sugidda NISA dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo sheegtay in uu soo laba kacleeyay cudurka caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in mar kale uu cudurka safmareenka ee caabuqa 19 ku soo laba kacleeyay Soomaaliya isla markaasina la helay kiisas cusub oo cudurkani ahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Marwa Fuusi Abikar Nuur ayaa sheegtay in qaar kamid ah gobollada dalka iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay laga soo warinayo in uu jiro kiisas cusub oo caabuqa 19 isla markaasina dad Soomaaliyeed laga helay waxa ay sheegtay in laga soo bilaabo bishii Maarso ee sanadka 2020 ilaa bisha November ay wasaaradda caafimaadka baartay 13,373 ruux waxaana cudurka laga helay 4,382 halka ay ka bogsadeen 3,384 waxaa sidoo kale u dhintay 108 ruux kuwaas oo kala jooga Muqdisho iyo gobollada dalka ayay tiri wasiirada Fawziya waxa ay sheegtay in laga soo bilaabo 1 bishan ilaa maanta oo taariikhdu tahay 17 bisha November ay wasaaradda diiwaan gelisay 153 ruux oo laga helay cudurka caabuqa 19 waxaa ka bogsaday 10 ruux halka uu u dhintay 1 ruux ayay tiri si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu baaqayaa inay ka feejignaadaan weli cudurka inuu magaalada ku jiro isla markaasina ay yareeyaan wax kasta oo keeni kara in cudurka lagu kala qaado